saaka qoraal baa saxan ay gaalada leeyihiin Soomaaliland waxa lama siin karo miyey ku jirtaa baba olole ma gabanaya waxaas dagaal waxaan kaga baxaynaa inagoo Ilaahay maskaxda na siiyey iyo awooddeena ka faa'iideysana waan idinku mahadnaqayaa progresska badan ee wasaaradda sameysay intaa sharci wadaa waxbay bedelaysaa waxba horumar baa jira oo dee ar waan garanayaa wasaaradda markii 91 kala bilaabay iyo imika halka kala marayso oo kawaka kulba murugaska sameynaysa waan garanayaa halkan laba xafiis oo qurana waa joognay Taahir Salaano markaa agaasimaha guud ahaan u leelahay lacag keen oo la shilin bar naga ma soo gaarin weydan ayaan garanayaa ciqaal iyo Taahir Salaano saabiya guud oo leh shilin ba ma hayn progresska dowladda waxa sameysay maaliyadda ay dowladdu gaadhay maanta maantana xafiisyo dhalinyaro oo jaamacyeena electronics miisaanad ballaaran haba yaraatay marka adduunka loo eege progress way meel hayna taana waxaa keenay rag badan oo odayaalaho weliba odayaasha waaweyn ee berigii hore ahaa ayaan qolinaya yar dambe ahay ee iminka da'da si uu maray halkan soo fadhiya ayaa aasaaska lahaa oo haya nidaamintii hore qaar ilaa ingiriiski nidaamka horo shaqeeya oo ka wanaagsan jaamacadaha aynu iminka downloadka faraha badan nagu batay aasaasan oo baahan u galay marka waxaan saakayd ku yimid inaa iskoobkiina kor u qaadaa inay waxaas ina sugeeyaan lacagta iyo samayntaana meelo badan baa laga eegaya hawsha kale ii taalla ee idinkana iska sugeeya inay doogeysaan waxa weeye dhaqaalaha inuu qaado sida diintu war tiri waxa dhaqaalaha loo kala qaadaa ka waxaysta iyo kan waxaysta marka kii waxaystay ama cashuur leh ama sakadeh waxaad oo dhabaha kii waxaystay waa wax laga qaada dadana way kiin deertaa lagu soo koriya waa de mareed adduunka saasaa madax diinta doota qaado sidoo kale doota qaado waxa weeyaan kan lacagta baan haysto ilaa dalka lacagta kaasho wax bixi oo keenay la gaarsiiyo laba hal baan inaga waxaan saxalayna waxa hadda markaa inaan kii lacagta ay ku dhigiran wixii sharci ku waajibiyay oraada de sharci ku waajibiyay iyo waxaan kaad ka soo qaadnay inaynu cadayno inuu gaarayo kii faqiirka ahaa een la noo dhexda kulusanaysa halka u badan waa aaminaad dowlad baan shirkad waxay ku shaqaysaa waa aaminaad haddii laga aamin ka buuxo lagu tiriyo waxaas inaad transport noqonayno Portugal ka dhigay shirkaduhu imiga waxaad maqlaysaa dadka lacagtooda inta badan bankeena ma dhigtaan maaliyadu marka lacagta bixisaa cashuurta laga qaadayo waa ku dagaalamaa aqli bay qabaan lacagta rag baa dad baa cunayo oo musuqaya isagoo psychologyga qaba wuxuu hadii waxa cunno soo doon kaaga baxsanaya marka horta waa inaynu inow xukuumad ahaan madaxweyne ilaa ka ugu garaada yar ee dhida horta waa inaynu isla fahamnaa oo inu iska nadiifinaa wax dadku lagu tumaa oo ceeb noo soo jiida dadku war uma hayaan markay canaanayaan ninka askariga taraafikada ee taagan ee caruurta leh ee xaaska leh mushaaradu inaan bixinin kirada gurigiisa dadku aad uma arkaan ninkaad cashuurta u dirtay ee labatanka caruura leh ee waalidkii ku xidhan yahay mushaaradu qaataa in laga yaabo inaan gurigiis karidiisa iyo caruur iyo biilka iyo biyaha yalalka aanay bixinin caruurta taaqada ka sugaya uma dalinaya ma suuqa sameeyo laakiin waa inuu amrana qaali kaan lagu dabooli lahaa inay xaaladdaa ku shaqeeyaan maaliyadu oo inay furidaa ku shaqeeyaan boqolkiiba sagaashan ama shan iyo sagaashan waa laga yaabaa boqolkiiba laba iyo saddex xumeyna jiraan qudaristayaale kuwa aanu doonayna inaanay noqonin barubar badan qurmisay oo inagoo sagaal iyo sagaashan furid ku shaqaynayna laba saddex ama 2% si bilaad waa dhacda xagga xun socdana inaanu ka dagaal galaano waa waajib haddii kale ay firdkeen ulaba khasaare horno marmayn haddaa dadka taa musuqmaasuqa xagaalaga musuqmaasuqa ma taqaana ha marka hore lacag buu soo qaadaya marka horeba nin xafiis fadhiis u eegaya mar labaadka kastamadu eegaya kow iyo ka cashuurta qaada hadduu si kasta ninkii cashuurta qaada u halgamay waa tuu laqaba oo wargeeda soo qabay waxaan u baahan inuu tirtiro oo qofkan tabcaan nafta horay dulmiga lagu haya tuug baa tahay isagoona ahay nafta u horay aanu ka saaro taana waxaanu ka saari karnaa qofka iyo labada qalad kale inuu qabano waa inagu wada go'an tahay qofka shaqeynaya aynaan dulmin waxaan kusoo koobaya waxaynu u baahan nahay maanta casriga adduunkii sidii hore dhaqaaluhu ahaan jiray wuu iska bedelay adduunkii wuxuu sameynaya tadawr aynaan garanayn oo yacni u dheeraynaya waad arkaysaan dowladii waaweynaa isku haysta dhaqaale
maanta china iyo xaduugo wuxuu ugu weyn iyo mareykanka oo ashuur isku haysta nimankii naato wada lahaa ee yurub iyo north america ashuur isku haysta waana naato burburta iyo ku jirta waana qaar isku hirdeeyay adduunka maanta iyo wuxuu ugu weyn awlora waxay noqdeen ruush iyo mareykan oo nuclear leh oo ciidamadu berberayay noogu yimaadaan iyo adduunka oo dhan dagaalka qaboobo dalka la kala qaybsado waa qadar iyo abdul jiraan populationkooda haddii laysku daro laamuriyo ma gaaro haddana maanta dhaqaale awgeed waa super power iyaga la eego waa dhab dee gaas iyo petrol lasoo baxay laakiin dowlad badan oo gaasya lasoo baxay waxba ayaa dhaqaale sameeyey inaguna kama liidanno isfahamu baan u baahna anigu wacigaa guud baan ilayn detailka ma garaya b f baa la wadaa iyo tax faryo lada jarganka qolo waliba ay leedahay kelmadaha ay isticmaasho dhakhtarku wuxuu leh luqado gaara maaliyadu waxay leh luqado gaara warshadu waxay leh luqado gaara siyaasiyadu waxay leh luqado gaara looyaradu kolba dhan bay ku jeedeen kelmad qure saddexda looyarada fanaamid baa dhan ku dhufanaya saakaasi saddex looyar haystana waxaan ku yidhi faraska haddaad xakaba labada gacmood saa u dhufato xagga ubudo saa u dhufato intuu istaagu labada ugood saa idhahdo maxaa dhacay waa xayawaan mogti looyaraduna xaggana ku dhufanayaan oo xaggana ku dhufanayaan saada iyo istaagisa waxaa leh luqad gaara ayuu ku wada hadlaan markaa luqada gaarka maaliyadda iyo jarganskeeda geli maayo idinkaa waa qoray wuxuuna ku yimid inaan dhaha war hawshaasi ina soo geysa oo dagaal baa inagu jira ciyaruha oo adduunkii maanta dhaqaalo ku dagaalamaya oo isma turaayo oo kaada heshiis la gashaa kuma turaayo oo nin waliba dantiisu eriya markaa tii gudahana way sugeysaa tii dibadda halkaa abdooyin heshiis la galo dhaqaale inu ka koreyn rabnaa aqoontii aad kaga celin lahayd baa la rabaa aqoontii ninkaa dhaqaalaha ku heshiiseen xiise kuguma iman faa'idu kaa raba db wel yana faaida rabta ina faaida rabaa aqoon unbaa iska celin karta dee murar iskama celin karo aqoontan idinkaa kow ka ah xisaabaa la gelaya logistics tag boqol magac baa loo bixinaya waxaa la rabaa fiir galaha cid taqaana ayaa loo baahay waxaynu aynu aad u jecelnahay etoobiya boqol milyan baanu doona inu ka shaqayno oonu alcooperation galo waxaan u baahanahay aqoontii dee inagoo saaxiib haddana xadiiskii ahaa sida walaalnimadana wuxuu wada cuna si cadigan u xisaabtama aqoonteedii waxaa nagu soo socotaa bacmita trade act kibaa soo socda oo xuduudka ah nin waliba dan buu doonaya dadka laga raba ina diyaariyaan waa maaliyadda idinkaa aqoon u leh marka hawsha inoo taala waa hubaana aynu doonayna in degdegna hore uga gaadhno aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa hawsha qaranka u haysaan waa laydin ogsoon yahay qarankuna ma socdeen waayo waxaa tagen halkaa xidigkaa weyn nin kastaa waxaad ciidanka wasaarad kasta oo dhaqaala wax lagu daro idinkuma laga dhiba bajetkii baa adigala tagtay kan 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 waxaa dad baahan ee halkaa fadhiya ee foosha xun ee carruurtoodii caawa briis siin karaya een marqula wax cunina inagiina isugeya weliba maaliyadda wasaaradda beeruhu beer beeri mayso haddaanan maaliyaddu dhaqaala siin tan macdanta wax kari mayso haddaanan maaliyaddu dhaqaala gelinin tan investmentka aynu doonay inay caalamka inoo soo jiido socon mayso haddaanan maaliyaddu wax gelin iskuulladeennu iyo jaamacadeennu arday tayo fiican soo saari mayso haddaynaan macalimiinteena mushaara siinin ciidamadeenu noqon maayaan ciidamo nidaamsan haddaanan dhaqaale helin oo la tababarin soo xoori waa maaliyaddu madaxtooyadu madaxtooyo adag oo madaxda caalamka iska celisa noqon mayso haddaanan maaliyaddu taageerin warmay markaa mas-uuliyadda aan idinku imid eedan haystaa waato culus wax dhibaato iyo dareenoo ka qabaa ma jiro inaa hawshi ka gaabsan inaa kulisiin mayaan laakiin dhiirigelintaasaan idinla imid waxaan aad ugu mahadnaqayaa aan ku ambalaynaya maalin dhowta waxaa ii yimid maalintii ciiddii toban hablood oo the masters markii laga hablan jaamacada kudoona waxaan ka fikirayay waa tii aanu sii dayna xeerkii dumarku ka galeen baarlamaanka marka doodo badan bay ugu socdo siaad u qaybisay iyo maxaad ugu talagashay intaad wadasaayo bay hablo igu dhaano deetana waxay ka mid tahay dareenkii aqoonadii maaliyadda iga siiyeen ka aan ku fikiray aan idin imaado oan idila qaybsado lectarkii ugu wanaagsanaa een maaliyad ka dhegaysto hablahaasay siiyen ee dalka saacad iyo laba toban daqiiqa ayna fadhiyeen waxay adeen iyagu shan iyo konton minit mid labaatan bay hadashay midna laba iyo soddon midna sideed iyo toban